دعلي ومقالو أفرتني لاي أفرتني شن كيلومتر دين عبري كغبيغان دقمدا عدادي قبل كقل قدود ديغان كان وعاهوستغا إنكا بدن لباتن تولو كواسيو بلشدو كنول أي وحبرشي عافيماد وصو دونتان ديغان كان وربحينتان وحان كدول استاغي دونا دور كور مريني دي كوا دن بلشد ديغان كا او سيس حلقان او وشاقيا هورمرك ديغان كا دعلي إيا باهيها كجرا حرومها وحبرشدي عافيمادكا حالكان وا اسكول كوسي دحي دعلي waxa uu ka kooban yahay 5 fasal oo kaliya waxaana wax ku barta arday tiraahan gaaraysa 210 kuwaas oo ka kala yimaada gudaha deegaanka iyo tuulooyinka ku teesan Duuley dhammaan ardayda iskuulkan waxa ay wax ku bartaan si bilaash ah aan dib idin kugu celiyo aasaaska iskuulka Duuley sanadkii 2012kii bulshada deegaanka ayaa si xilqaan ah deegaanka uga hirgeliyay iskuulkan oo ka koobnaa 3 fasal muddo kooban oo iskuulku shaqeynayo kadib waxa gaab isku yimid doorkii waxbarashada sabab la xiriira macallimiinta iskuulka oo masaafo dheer ku iman jiray deegaanka iyo baahiyo la xiriira qalabka iskuulka sanadkii 2019kii ayaa dib loo furay dugsiga hoose ee dhexe ee Duuley kadib iskaashi ay sameeyeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka waxaana sanadkii tagay 2022 lagu kordhiyay 2 fasal oo kale oo hirgelinteeda ay lehed wasaaradda waxbarashada Galmudug iskuulka oo ka kooban 5 fasal waxa uu haatan wajahayaa baahiyo la xiriira fasalada oo cariir ku ah ardayda iskuulka oo aan lahayn xafiis uu ku shaqeeyo iyo in iskuulka lagu garabsiyo in uu yeesho dugsi sare maadaama ardayda dhameystay dugsiga dhexe ay waxbarashada dugsiga sare u aadaan degmada Cadaadi ee magaalada Muqdisho maamulaha iskuulka hoose ee dhexe ee Duuley Maxamed Maxamuud Haashi ayaa shabeel TV uga waramay baahiyaha waxbarasho ee ku gadaaman iskuulka hoose ee dhexe ee Duuley magacaygu waa maxamed maxamuud xaashi ahna maamulaha iskuulka Duuley primary school runtii iskuulkan marxalado badan iyo duruf badan uu soo maray ku soo shaqeeyay maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin aguus uu ku istaagay waa iskuulka waa primary school waaye ma ahan secondary male heerka barashada waxa waa 3 waaye taas laftigeeda waxa waa duruf naga haysta inuu iskuulka primary yahay oo san sare lahayn ardayda iskuulka qalin jibo kale waxaan ay aadaan cadaaday aadaan iyo meelo kale qaar xamar ay aadaan aydana taas waa duruf waaye marka in iskuulku iska dariyasho suntii waa muhiim waaye iskuulku wuxuu ku fadhiyaa ama deegaanka Duuley ku yaalo waxa hoos yimaada deegaanka aad u badan hoos yimaada oo ilaa iyo dhowr 20 tuulo hoos timada marka ilaa degmooyin ama tuulooyin dhowr ah laga soo aadaa sida baxda gaabo kale meel baraaga higla gaabo kale laga soo aadaa dhaktura qaar ka soo aadaa meel ay raacu cutubay laga soo aadaa dhifri yar laga soo aadaa meel ay raadaa laas buur baa laga soo aadaa fariir baa laga soo aadaa sidoo kale meel macruur baa laga soo aadaa dhowrkaas tuulo oo dhan oo hoos yimaada degmada waxay hoos yimaadaan waxay ardaydu ka soo aadaan iskuulka ayagoo weliba bas la'aan oo soo lugaynaya marka dhowr 10 km meel ah ayay ka soo lugayaan marka waa duruufo aad u badan marka ardaydu intaas soo lugaynayay oo iskuulkii primary markuu masna secondary u gaaray imisna la sii dalaco la yiraahdo tuulo caada sii aad ama meel kale sii aad runtii waa duruf aad u daran waaye marka baahiyahaas oo dhan aan ku shaqeyna marka arday waxaa laga yaabaa soo lugay 15 km inuu xiisadihii qaar ka soo hormaraan oo xiisadii labaad kale u yimaado aydana waa caqabadan haysta aad noo haysta waaye ma taasna waa bas la'aan waa runtii baahida waxbarashada deegaanka aad ay u ballaantahay laba soo koobi karo baahideedu way badan tahay dadka deegaanka waa dad waxbarasho u jajaban waaye runtii jecel waxbarashada runtii aaday waxbarashada u daneynayaan waa dad waxbarashada daneynaya waa dad u jajaban waa dad raba in la gacan qabto la taageero waa dad raba in meesha ay maanta joogaan meel kale si gaarsiiyo fariinta aan la wadaagayo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer degmada waxay tahay iskuulka horta waa galaasyadiisu waa ugu yaryihiin oo waxa waaye 5 galaas waaye marka in fasalada loo kordhiyo runtii waa baaq aan dirayno sidoo kale waxaa ka mid ah in deyl aan waayo iskuulka wax gidaar ma le oo xindaab ma le ariga oo kuwaas ariga soo galaya galaaskooda macallin ku dhex jira ariga soo galaya marka wasaaradda waxbarashada heer dowlad goboleed Galmudug iyo heer federaal iyo sidoo kale heer degmada maamulka degmada Cadaado kale iyo deeq bixiyasha dadka danaya sidii waxbarashada wax u baxsho waxaan ka codsanaynaa in iskuulka ay gidaar noogu dhisaan ama derbi sidoo kale fasalada loo kordhiyo waa baaq aan u dirayno sidoo kale waxaa ka jirta meesha macallimiinta ee laftirkooda incentive-ka macallimiintu ay helaan aad ay u yartahay
bulshada deegaanka oo kaashanaya jaaliyad ay hor kacayeen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka Duculey ayaa 2016kii gudaha deegaanka ka dhisay isbitaalkan oo loogu magacdaray deegaanka Duculey iyo saldhigga booliska. Isbitaalka ayaa muddadaas kadib u xirnaa baahiyo la xiriira qalabka caafimaadka, waxaana sanadkii tagay 2022 midowga dhalinyarada deegaanka ay ku guuleysteen inay dayactir ku sameeyaan dhismaha isbitaalka isla markaana ay howlgeliyaan ayagoo iska kaashaday qayb ka mid ah qalabka caafimaadka ee uu haatan ku shaqeeyo isbitaalkan. Haatan, isbitaalka Duculey waxa uu bixiyaa adeegyo caafimaad sida nafaqeynta carruurta, qaybta hooyada iyo dhallaanka, iyo tallaalka carruurta. Waxaana adeeg caafimaad u soo doonta dadyo fara badan, kuwaasi oo ku nool in ka badan 20 tuulo oo hoos tagta Duculey. Waxaana jira baahiyo la xiriira qalabka caafimaadka oo aan dhammaystirneyn iyo adeegyo caafimaad oo isbitaalka muhiim u ah. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka Duculey ayaa ka warbixiyay caqabadaha dhinaca qalabka ee isbitaalka iyo sida ay bukaanada ugu adeegaan. Waxaa iska jira baahiyo badan, iska jira sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inay habeenkii oo kaleeto ama maalintii oo kaleeto ay yimaadaan 3 qof ama 4 qof oo maama oo ay sheeg oo la umulinayo. Sariirtii waa hal, sidadkii waa halay ahaayeen, hadda halaa kala lagu soo daray, labay noqdeen. Teeda kaleeto waxaa jirta qaybta istuufada oo kale, koronto maahan, waxeerta in dib loo shido oo qoryo la shido. Marka wixii lagamaba gaaro koronto hadday ahaalee isla markaanta la saaraa hore loo soo dejiya ku shaqeysan kartaa. Waxaa jira deegaano badan oo hoostaga magaalada Duculey. Marka deegaanadii isbitaalkan oo keliya isbitaal u ah, waxaa laga yaabaa inaysan meelahaas aadin intay yimaadaan. Qaybtii daawada ma wada kaafin karto oo daawada aad bay u yar tahay. Waxaa jira baahiyo badan oo isbitaal ka jira xagga maternity-ga, nutrition-ka waxa waa maxaa la yiraahdaa to full, talaalka, 3 qaybo isbitaalka caadi u shaqeeyaan, qaybta hooyada iyo dhallaanka, iyo qaybta nafaqadarrada iyo ilmaha markay nafaqadarrada noqday, buskud iyo waxaas looga qoro, iyo kiniiniyasha, iyo annagoo talaalkiiya. 3 qayb isbitaalku si fiican u shaqeeyaan. Waxaana jira isbitaalka caqabado badan oo waxa iska jira oo xagga caafimaadka, xagga dawooyinkii aan ku filnayn maxaa lahaa isbitaalka oo jira awgeed. Waxaa jira dawada maternity-ga gabadha umulsadaha degmada ee keento inta badan waxaa ka saacida oo keena rag dhalinyaraha oo lacag iska aruuriyay oo jooga xamar iyo meelahaas ayagana ku maadsan yihiin. Waxaa jira caqabado kale badan oo dadka qaarkood mataqaanaa dhalinyaro oo Duculey iska aruuriyeen, iskaashaday oo isku tagay, nagaha qabtiraan oo ah xagga dawada. Dawadii ugu yaraan bishii 3 jeer 4 jeer ayagaa soo gala dawada oo keena dawada. Waxaan jeclaan lahayn marka ayagana baaqaasna waa ayagana dadaalkii iyo waxqabadkii degmadooda u qabteenna oo ku mahadsan yihiin. Gudoomiyaha deegaanka Duculey Cilmi Axmed Aadan Jabuuti waxa uu Shabeel Latiif uga waramay baahiyaha heesta xarumaha waxbarashada caafimaadka iyo ceelka biyaha ee deegaanka. Isbitaalka marka wax qaybtii daaweynta malahan iyo dhakhaatiirtii wax in laga gacan siisa MCHK male. Isbitaalka dadka hadda waxaa laga tabaruca oo lagu daaweeyo qofka soo xanuunsado, haddii umulsadii maaragtay hooyooyinka umulaya, waa daawo tabarucaad oo dad gacnahooda ay ka iibiyaan dhalinyaro oo isxilqaan. Qaybta biyaha magaalada waxay leedahay 1 matoor, matoorkaas ilaa 30 iyo dhowr sano ayuu dhisanyo, ilaa 35 sano, 34 sano uu dhisanyo. Waa matoor da' ah. Hadduu hadda halaabo haata tubooyinku go'aana, waxay noqonaydaa Duculey dunida la mid. Midowga dhalinyarada deegaanka Duculey ayaa sanadyadii lasoo dhaafay isku xilqaamay horumarinta deegaanka Duculey ee gobolka Galgaduud. Haashim Cumar Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado.